waxaan wanaagsan idin lahaantiin baa meel walba joogtaan iyo si walba israg maqal keen idiin soo gaadhaya ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaasha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto aqalka sare oo isku raacay inay gebi ahaanba ansixin doonin golaha wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare xamse iyo sidoo kaleeto kulamo goosgoos oo ka soconaya magaalada muqdisho qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo noo xaqiijiyey in arrintan marnaba ay suusuurtagal noqonaynin iyadoo beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda maraykanka ay baaq ka soo saareen arrintaasi ku aadan waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya walaaca laga qabo wasiiradii dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare xamse oo intooda badan lagu shaki weyn uu ku jiro islamarkaana ka mid aba ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada al-shabaab waa kumaha ama waa kumaha golaha wasiirada xubnaha ka tirsan islamarkaana ay diidan yihiin gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa sidoo kaleeto iyadana bayaan arrintaasi ka dhana soo saaray gudoomiyaasha maamul goboleedyada ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyagoo arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruray islamarkaana sheegay haddii la ansixiyo xukuumaddan inay iyaguna gebi ahaanba xidhiidhka u jari doonaan dowladda federaalk ee soomaaliya baqdimo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu eebe yidhaahdo dhanka kalena xaggee maraya dagaalkii iyo duulaankii ay soo qaadeen maamulka somalilan ee ka dhanka maamulka puntland iyadoo dhanka kalena maamulka puntland bayaan arrintaasi ay ku dhaleeceynayaan ay soo saareen waxaa arrintaasi sidoo kaleeto ka hadlay beesha caalamka iyo hay-adaha amnaanka adduunka kuwaasi oo gebi ahaanba somalilan uga digay in ay arrintaasi ku dhiirato islamarkaana halkaasi ay dagaal ka abuurto dul degaanka soomaalida ku dhaqan oo iyagana cabsi weyn ay soo wajahday haddaba cabsidaasi maxay tahay iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ururka al-shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen gudaha gobolka afdheer iyo shabeelle dowladda degaanka soomaalida ayaa bilowday abaabul ka dhana dableydii gudaha ku dhuumaalaysanaysa islamarkaana waxa ay soo bandhigtay rag aada u tira badan oy ku sheegtay in ay yihiin raggii ku dhuumaalaysanayay gudaha gobolka afdheer warar arrintaasi ku saabsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa iyadana waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa gudahaan amniga dalka ethoobiya oo isagana laga dayrinaya kadib markii ururka al-shabaab ay kaga dhawaaqeen meelo badan oo gudaha dalka ethoobiya ka tirsan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaadna warkeenna kaga boqon doontaane haddii ay tahay markaad kugu horreysa ee barteenan aad soo booqato jalalka subscribe sar oo gaarhsiya asxaabtaada kale haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa ka sii wad haddii aynu ku bilowno wararka ku saabsan in gebi ahaanba gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ay isku raaceen in gebi ahaanba aan la ansixin doonin golihii wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare xamse cabdibarre arrintaasi oo dad badan ay shiki geliyeen sababaha shikiga loo geliyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare uu ku dhawaaqayna waxaa ka mid a in uu ku soo daray liiska xubin al-shabaab islamarkaana la dul dhigay malaayiin doolar islamarkaana haatan noqonaysa xubin ka mid a wasiirada koowaad ee loo yaqaano wasiirada eeda barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka santaag oo isha ku hayay arrimahaas iyo sidoo kaleeto wararka la xidhiidha in arrintan gebi ahaanba aynsan soconayn islamarkaana suurtagal ahayn in la ansixiyo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare xamse dhowaan uu ku dhawaaqay santaagow haddii aynu eegno waxaa jirta warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in gudoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka hadday noqoto gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyahaba ay gebi ahaanba soo saareen bayaan ku aadan wasiiradii dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare xamse kuwaasi oo ahaa wasiiro shiki ay geliyeen beesha caalamka hay-adaha ammaanka ee caalamiga iyo sidoo kaleeto siyaasiinta soomaaliyeedba bal adoo soo koobaya arrinkan maxay oga dhigan tahay siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare xamse aad iyo aad baad u mahadsan tahay ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walbo ay joogto qodobka haddii aan u gudagalo su-aashaadii weydiisay horta waxayse soo taraysaa khilaaf ka dhana xukuumadda cusub ee hadda lagu dhawaaqay ee ra-iisul wasaare xamse ku dhawaaqay waa golaha wasiirada taasi oo maaragtay ay si weyn saamilyada siyaasadeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo waxgaradka aqoonyahanka soomaaliyeed iyo ururada daneeyaasha siyaasadda soomaaliyaba ay si weyn u dhaliileen qaabka loo soo xulay golaha wasiirada laba qaybood ayay iskugu jiraan golaha wasiirada qayb waxaa lagu dhalilsan yahay in ay inqilaabahayaan sii socodka horu socodka soomaaliyeed oo ay ahaayeen sirdoon wadamo kaleeto ay ahaayeen qaarna waxaa lagu dhaliilayaa inay yihiin xubnihii ugu sarreeyaba ururka argagixisada shabaab ay yihiin oo shabaabna maanta la og yahay dagaalka iyo dhibaatada ay ku hayso soomaaliya iyo rafaadka ay sameynayaan taasi oo micnaheedu ay tahay in ay halis yihiin xubnahani haddii maanta wasiiro laga dhigo oo mar weliba ay waxaa weeye falal kuwii hore ka daran ay gudaha soomaaliya ka geysan karaan waxaa laga ilaalin lahaa bay leeyihiin
شانتي سنة أما تمانكي سنة هربا مدح توية ذا أيها شاب لغا إلالين لقاها أو ديباعتا أي أفاف كيادة هوركا جيسينيين ما أنتا هادي وسيرا لغا ديغو أو قدها مدح توية ذا لو أغلادو أو قدها با أي سو غلان وحا معنها ذا أي نقونا يسا إن مدح وينها مرولبا أو حاليس كجرو يا مدح ذا أغسر أي سبا سيدو كالتو وحالالي يهي نمكاني وحاي خطر كون نقون دونان بيش عالم كأي سيدو كالتو إن صاحبة ذا صومالي يدد كحالو يقان يغان حالانا كحرايسان إن حاليس يغان أمان كودو وسوغلي سوابتو آ وزيرة ذا إيدا أيا دور وزير ولي باوية ماان تهد مقتار روبا يالا سوا ذا القاضي لكن وحال شيغي ركت تردران أو شاني طبان كيسان با كجري أو وحاوي سردون هر عالمية أوها كحان ركس ذا إني ماان تهي وزيريهين تاسي أيانا للسيهي وحاسدو كالتو أيضا نالي لها أيضا للسيهي مع بالقبلة ديادو إنا لقلطة شانين عدة أيقات لنعوضة كمت أمة تليسة ما داما واحن أي هيد دولو قذاك واحلا يسكتر سدي أي تهي واحلا قذلية أي هيد تلالا قوصو ديسي إن تستور لما يستران أو مانتا صوماليا أوفا صحا يا رزو الوزار يا مدحوين إنا أيو تلالا بانيستان إيس أوس جرين أو تستوركو كوميلغاريا وحي اللي سلالها إيه تلو ذاك قال وسو دوبوبة هاي إيه ما ملقو بلا ديادة إيه سيدو كالتو مدحوينها يا رزو الوزاروه أي سلو وذين إن إيه لقام مرورصدي أو يغا نفتر كودا أن لقلاتا شان أو مانتا نوال بننك أدوغا أوها أما نوال بننكي وكحوكم كرسيغا كغفر لن لقا لقو صو مقعابو اللي يدوغو سير بكويا أدياد إن لنكا كالتو وزير رزو الوزارها sidoo kale madaxweynaha waxay kala direen dhamaanba in xubnihii lagu dhawaaqay wasiiradaha kuwaasi oo la dhahay nin walba beeshaada iyo xildhibaanada ku mathaliya golaha shacabka ee aqalka sare in soo xudxudo isla markaana ka soo dhaadhici in lagu ansixiyo arintaasina in waxa ka hor imaaday gudoomiyasha aqalka sare iyo golaha shacabka waxaana arintan ay ku arkay yacni ay ku tilmaameen inay tahay mid la minjixaabinayo siyaasadii Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kaleeto in waxyaabihii lagu heshiiyey ee xataa dastuurka xaq u siinayay haday noqoto madaxda ugu sareysa gudoomiyasha golaha shacabka ee aqalka sare haday noqoto dhanka kale ee saamilada siyaasadda ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada bal arrinkan muxuu noqon doonaa bay kula tahay horta maamul goboleedyada marka ku leenahay naftirkooda gudoomiyashan golaha shacabku waa maamul goboleedyada kasoo jeedaan iyaga naftirkooda way is og yihiin waa mas'uuliyiintii shacabka matalaya weeye aragtida shacabku ay leeyihiin yihiin ayaa iyagu ku ayay ku socdaan marka gudoomiyasha golaha shacabka si weyn ay go'hor imaadeen waliba khaasatan gudoomiye ku xigeenka koobaad Sacad Firimbi ayadu wayba cadeysatay oo waxay sheegtay in aan marna la aqbali karin in la ansixiyo dawladda ay ka mid ka yihiin bay tiri xubnihii laayay halka milyan ee Soomaaliyaha waxaad ogeyd ninkan hadda Muqtar Roobo ee hadda laga dhawaajinayo wacno in ninkaasi uu ka dambeeyay qarxi weynaa ee caruurtii masaakiintii caruurtii yareed ee soo qalin jabisay iyo kuwii waxbarashada loo qaadahayay ee dhowrka boqol aha meesha halka mardakam ay ku dhaheen lagu baabiyay inuu ka dambeeyay baad yoogdhe wuxuu ka ognahay inuu ka dambeeyay baydhabo dhibaatooyinkii iyo qarxiyadii ka dhacayay inuu isagu mas-uul ka ahaa oo eeriyada Koonfur Galbeed oo dhan uu mas-uul ka ahaa ha intaasoo dhan ninkii sameeyay oo maanta aan dad eheladii uu laayayna aan maanta magdhow seenin ayaa intuu soo istaagay wuxuu leeyahay wasiir baan ilaahay horaamna waxaan dalbaday in la caafiyo waa la caafiyay yaa caafiyay marka arintaas horta koob ay ka tahay midda labaad dhinaca kale ee ah in wasiirada loo diray wasiirada la magacaabay in loo diray beelahooda horta wasiirada la magacaabay waa meeqa 26 wasiir baa laga magacaabay wasiirkan marka qabiilkoodu meeqa xildhibaan ba ka soo bixi karaan boqol iskuma konton xildhibaan iskuma keeni karaan hadday xataa orordaan 6 xildhibaan iskuma keeni karaan waxaana la rabaa in cod aqlibeed lagu ansixiyo koramka markuu buuxsamo adu ugu yaraan boqol xiyo dhowr xildhibaan in ay meesha ama waxaan dhahnaba laba boqol ku dhawaad boqol baarta toddobaatan boqol isteetan xildhibaan inay ansixiyaan baa loo baahanyahay taasi marka ma ka helayaan oo ma samayn karaan xildhibaanada haddii loo diro layidhi wasiirada hadii wax loo diro xildhibaana keena waxba ma keeni karaan oo iyagu waxba kama bedeli karaan adkaarta gudoomiyaashu ay qabaan gudoomiyaashana waxa weeyaan haddii aysan madaxweynayaasha madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu haddii aysan iyagu si hoose ula hadlin in habka hadda ay ku taagan yihiin waa hab waafaqsan oo ay isla og yihiin ayaga iyo beesha caalamka iyo ururada daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hab la isla og yahay weeye in dowladdan aan la ansixinin until dowladda federaalku ay wax ka bedelaan dib ugu noqdaan aad iyo aad laakiin dhanka kale tushaq Muqtar Roobo oo kilibya soo duubay waxa uu sheegay in asagu weligiiba uu raalli ka ahayn qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho in ka
كبدن انتي شباب وكجري اما وكترسنا يعني ان لبجبارك مركز لبا الله قيبيو قيب كم ذا وحوشيه انو لدقا لمي اوركا الشباب واسقنا ودوركا كجري بلا هرنتا سي شعبك سوماليات ما يكرنا دعي كرتا روبا هورتو والوغيه ما لنتو نما كان كفل لاغوبي والوغيه ما لنتو كفل لاغوبي وحيا هايت ما لنتي لدلي ننكي عطان كاها قيب تن هايستي جبادة حيية قدو اسكو هايستي maalintii la dilay boorta ninkan ka baxay ninkaasuna saaxiib dhow yahay ahaayeen arinta loo dilayna waxay ahayd arin xukunka ugu sareeya ay doonayeen in isbeddel lagu sameeyo ayay ahayd arin qaraxyo u diiday ma ahayn arin siyaasadeed la ogyahay bay ahayd oo banaanka taalaba ahayd oo wixii uu ka dhahay xilligaayada uu ka dhahay ay qoran tahay oo baraha bulshada ay ku jirtay ahayd intaasii markay hadana ay dhacday wakiil duurka galay shan sano unbu hadda banaanka jooga jawaabna maanta waxay Soomaaliya xasuuqayaan 16 sano ayay gudaha Soomaaliya bugta ku hayaan oo qirxinayaan ilaa 15 sano weeyaan 15 sano 5 sano ka jir 3 sano oo xabsi ahaa oo xabsiga ku jiray ama 4 sano oo xabsiga ku jiray iyo sanad waxa weeyo banaanka uu taagnaa oo dagaal uu kula jiray markuu arkay in la dil rabo oo dhibaato baa waxa weeyo ninka godanaha uu weerar kala duwan uu ku soo qaaday oo meel uu ku baxsaday uu waayay dawladda federaalka maciin baday oo yiri kolaba ninkan ninka saaxiibka ah dilay ee ragay madaxda ay saaxiibada ah kulka ka wada guray kol ku deyn mahay isku dhiibuu yiri ninka la yiraahdo kuwan baa kuu dhaamee waxa weeye dawladda federaalka maxaa iska bedelay mowqifkiisa shalay waa kii uu lahaa dawladda waa burtad ninka galana waa gaalo uu lahaa waa kii baydhabo waxa weeye dhibaatada ogeyd ataagaad ay ku soo qaadahay waa kii wiilasha yaryaraa intuu soo diray madaxtooyada waxa weeye baydhabo ku taala isku hortooda ku qarxeel dhaa isagaa xukumay wixii oo dhan way cad yihiin wayna qoran yihiin goor dhacfi iyo goor lacfin karatoona ma laha midda labaad soomaaliya waa dawlad urtana dawladda waxay leedahay waxay leedahay waxa weeye dawladda saaxiib la waxay leedahay deeq bixiyaal ay leedahay si group waxay leedahay maaragtay xisbiya siyaasadeed bay leedahay waxa soo dhayn in lagala tashado weeye ninkan ma xil ma la siin kara mise lama siin karo xil ma la siin karaana ma ahe ma la cafin karaa mise lama cafin karaa ba horta ka horaysaba wiil yaro lagu tuhmay waxana lagu tuhmay in uu nin qof uu dilay oo waliba lagu hubin ayaa waxa weeye tiirka lagu xiray ninka lagu hubo inuu 500 oo qof dilay in maanta wasiirka la dhaho arrimaha diinta iyo caqaafta weeye oo isaga waxa weeye diinta dadka ku maamulaya la dhaho adey taasi waxa u muuqataa tubta ay Soomaaliya hadda qaadayso in ay tahay tubti lagu kala tagay ilaa ugu dambeysay aad iyo aad dhanka kale to maamul goboleedada Jubaland iyo Puntland sidoo kale to iyo waliba Koonfur Galbeed aan dheheb ku dhamaantoodba waxay gaashaanka u daruureen goli wasiirada dhawaan lagu dhawaaqay een arintanina mar horena waad sheegtay waxaad sheegtay in een meesha hadaysan ka jirin een yaani een xildhibaanadii dhamaan buu iswada ogeyeen baatari ilaa iyo maamul goboleeda een arintan soo lama dhigi kara dawladda Xasan Sheekh Maxamuud wax gacan ugu jira malaha marba hadii een xildhibaanadina iyo sidoo kale gudoomiyasha ama madaxweynayaasha maamul goboleeda is ogeyeen oo mowqifku midka yahay hada wasiirro loo magacaabay waxa la magacaabay xaqiiqda marka lagu sheego waa urur argagixisa la magacaabay urur argagixisana maamul goboleedyadu yeeli maayaan maamul goboleedyadu 10 sano ugu dambeeyay wada fiican ayay ahaayeen Xasan Sheekh baa u soo bilaabay argagixisa laguma soo darin waa laga ilaalinayay nidaam fiican baa madaxdu maarta amaankooda lagu sugayaa la soo waday maamul goboleedyada marka ninkii shalay wax qarxinayay ee martiyadooda ka ilaashanayeen hadii wasiir looga dhigo asaa ku matala xaqay ku noolaanayaan joogaya marka arin la yeelayo ma aha arin soconaysa ma aha dagaalkii maamulka Soomaaliland ay ku soo qaadeen Puntland asaga maxaa u dambeeyay ciidamada Soomaaliland ayaa la sheegay inay weerar ku soo qaadeen degmo ka tirsan degmooyinka maamulka Puntland waxaana ay gacanta ku dhigeen degmadaasi ciidamo yar ayaa joogay sidoo kale too waxa maalin koor shalay ku sugnaa wasiirka dowladda iyo xawada ee Puntland ayaa meeshaas tagay oo ku sugnaa taasi ayayna u yeelahayeen in sababta ay halkaas u soo gaareen maxay tahay deegaanadana waa deegaano marna Soomaaliland baan hoostagnay bay dhahan marna Puntland baan hoostagnay bay dhahan labada dhinacna waxay kala yihiin saami siyaasadeed ee labada dhinacba ka qaataan waa xaqiiqda marka laga hadlo ciidamada marka Soomaaliland meeshaas ay ku sugan yihiin gudoomiyaha gobolkaasi oo runtii degan ahaan ama dad ahaan ama qabiil hayba ahaanba ka soo jeeda Puntland oo horkacay ciidamadaasi gacanta ayayna ku dhigeen ciidamada Puntland waxay wadaan isdiyaar garowgii ugu dambeeyay oo ay doonayaan inay iyagana weerar kala hortagaan magaalada Garowe waxay sheegeen ciidamada Soomaaliland in ay u jiraan in ka yar 70 km in ay u jiraan ayna u fududahay bay waliba dhahayn Garowe inay qabsadaan laakiin markii baal xufteynta iyo wacan uu laga soo tago maaragtay hanjabaadaha labada dhinac la isku marinayo waxaa cad in ay
magaalada Boocale ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland Boocalana ay ka mid tahay deegaanka Puntland ay tahay Puntland wali aan talaabo qaadin ciidamadeedana ay wali ku sii taad kureeyso goobaha u dhow Boocale oo ay doonayso in weerar ku qaado saacadaha soo socdana waxa dhici kara weeraro markaasii khasaare baan oo dhimasho iyo maaragtay dhaawac ba dhaliya inuu meeshaasi ka dhaco dadka deegaanka waxay noo xaqiijeen in ay cabsi weyn soo wajahday ayna ka qaxayaan goobahan hadda la isku haysto oo reer guuraagu ay bilaabeen kala carar magaaladana waa loo baneyay shacabkii deganaana waa iskaga baxeen magaalada oo waxay ka cabsi qabaan in ciidamadu ay meeshaas isku fara saaraan dhinaca Puntland war ayay ka soo saareen waxayna sheegeen inay iska celin doonaan oo ayagu ay diyaar u yihiin ciidamadoodu inay difaacdaan dhulkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay difaacdaan oo ciidamada dulmiga ku soo qaaday ay maartay iska caawiyaan dhinaca Soomaalilandna sidoo kale iyagana waxay sheegeen dhulkooda inay haysan ay xajisan doonaan ciidamaduna ay amar u haystaan inay difaacdaan een adiga dhanka dul deegaanka Soomaalida waxa ay wadaan qaqabasho iyo sidoo kale to een aruurin dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin urka argagixisada ku dhumaalaysan ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle bal arintan dad badanna waxa ay leeyihiin dowladda een deegaanka Soomaalida een dad ayay een si haybsoo ahaan ah ay u atagreenaysa isla markaana ay u soo qabanaysa warkan maxaad kaga jawaab leh een horta dowlad deegaanka Soomaalida wixii ku dhacay een wax wuxuu ahaa waligi aan ku dhicinayo ha een taasi darteed ciidamada heegan ayaa la galiyay een waa shacabko ayagana sidoo kale ta ciidanka ay garab dadayaan een cidii la garan waayo oo maaragtay aan deegaanka isaga markaasi aan la garanaynin horey ayaa laga qabanaya waxaana loo saaraya haddii uu lahaa iyo haduun ahaynba magacii argagixisada ee soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dad aad u tir badan ayay qabteen dad hubaysan oo la qabteen waa jiraa kuwa aan hubaysnayn oo markaasi aan hub wadanin oo la qabteen way jiraan een welina waxaa socda sifaynta laga sifaynayo ururada argagixisada ee gudaha dowlad deegaanka Soomaaray ciidamada waxaa la sheegay in ay lugeynayaan jaf cidla iyo wangaariba wadanin isla markaana cid walba oo ay garan waayaan ay soo jeebeynayaan oo qabaalka ay maartay buudka kula tumanayaan soo maartay ismeelaha stationada ugu dhow ay keenay waxaa socda marka nidaam aad moodid in uu saameyn karo bulshada ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida naftigiisa uu saameyn ku yeelan karo sababtoo ah waxaa laga yaabaa adigoo gobolka Afdheer ka safray oo jooga gobolka Fiiq ama gobolka Shiniila jooga in halkaasi ciidamadu ay kugu helaan isla markaana gobolka Shiniila uu cidna ka garanaynin oo sidaasi maamulka xabsi lagu geeyo laakiin wax la dilayo meeshaas lagu dilayo ma aha isteeshinada ayaa la geynayaa way kadibna waxaa laga qorayaa dhalashadiisa iyo deegaan meesha ka soo jeedo iyo maaragtay goobta uu ku dhashay iyo sharciga uu wato adoo sharci wadanina goobta uu ka imaaday iyo wixii laga qoraya kadib saasaa lagu kala saaraya oo in argagixisay yahay inuu shacab yahay in shacabka dowlad deegaanka uu yahay saasaa lagu kala saaraya aad iyo aad ba maasantahay daawadayaal idinkana waan ka mahadcelinaya wararka arintaasi la xiriirana waxaanu ku guda jiraa sidii aanu ku soo xaqiijin lahayn gudahaana warkeena inta ayuu naga dhan yahay intaan warka warkii ku kulmi doono waxaan iga tahay sidaasi amaanala